xeeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xafiiskiisa magaalada Kismaayo waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday mid ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala waddamada caalamka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu xeeraalyaha ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda EU oo xeeraalyaha uu kaga warbixiyey waxyaabaha uu qabto xafiiska xeeraalinta dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Sheekh Cusmaan, xeeraalyaha guud ee Jubbaland oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu kala hadlay mas-uuliyiinta hay-adda EU. Waxaan usoo jeedinay Midow Yurub inay taageeraan hay-adaha cadaaladda Soomaaliya, gaar ahaan garsoorka Jubbaland inay taageeraan. Aad bay nala qaateen, waynana soo dhaweeyeen, waxayna noo sheegeen inay ku tala jiraan inay Jubbaland taageeraan, dhowr dhinac ka taageeraan xagga dhisidda ama taageeridda in loo sameeyo ciidamo booliis ee ilaaliya badda, ka hortaga kalluumeysiga sharci darrada ah, iyo wax kastoo faldembiyeed oo badda ka dhaca. Waxaa kaloo isla qaadanay in ay taageeraan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland si loo xoojiyo sarreynta sharciga iyo horumarinta hay-adda cadaaladda. Sidaas darteed, waqti fiican baa wada qaadanay, arintaas ayaan ka wada hadalnay. Waxaan u warbixinay xaaladda guud ee garsoorka Jubbaland, gaar ahaan tan xafiiska xeeraalyaha ayaan ugu warbixinay. Aad baan ugu riyaaqeen hoosha halka aan marinayno. Midow Yurubna waxaan ugu mahadcelin taageerada ay Soomaaliya taageeraan, gaar ahaan bahda cadaaladda iyo hay-adda garsoorkuba taageerada ay taageeraan. Waxaan kaloo niray u sheegnay in la taageerada ay noqoto baahida ay qabaan hay-adda garsoorka, gaar ahaan Jubbaland xafiisku baahida uu asigu u soo bandhigto in lagu taageero, aanan wax qorshe degsan kor lala imaanin. Meelaha uu u baahan yahay in laga taageero ayagana way nala qaateen inaan arintaas sida maxayna nagu taageeraan bahda cadaaladda Soomaaliya, gaaraha guud ahaan in sidaa lagu taageero. Cumar Guxuur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.